بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا برشادة أساسية MySQL وأبوكينا some coders أو ينسودوا كورس عصب أنا واحد نفس السنة يعني واحد كتاب لي وحي سؤال وحصولي كرتان بوكينا فورمك somecoders.com/forum أنا قص قدري كرتان إيميل كان info@somecoders.com سيدو كله فيسبوك بيج كاس أيام نقص هذين كرتان بلين كانوا قد قلنا MySQL هي واحد قبله أنا مركورة إسلا إجنو SQL وما SQL waxaa loo soo gaabiyaa structure query language marka qaarkood waxaa loogu dhawaaqaa SQL marka aynu ka hadlayno query language waa luqad sida Afsoomaaliga ama Carabiga ama Ingiriiska kale oo loogu talagalay in barnaamijka computerka lagula hadlo oo ay isticmaasho barnaamijyadan database systemska sida MySQL iyo SQL Server waana luqad loogu talagalay inaad xogta database-ka ama barnaamijka marka database-ka ku haya aad xog ku xareysid xog ka soo saartid xogtii hore ugu jirtay ka bedeshay ugu dambeyn xogtii wax ka dhigtid iyo qaab kala fara badan structure marka lagu leeyahay waxa query language-ka u qoraysaa ama ula hadlaysaa computerka si nidaamsan sida grammar-ka luqad walba u leedahay MySQL iyaduna waa database server ama barnaamijkii xogta ku haynayay waxaana ka mid tahay kuwa ugu caansan relational database management systemska marka lagu leeyahay relational database management systemska waxa la wixii isku xogaba waxay ku xareynayaan table ama shaxan iyagoo u dhaxeynaya wax la dhaho relationships kabacdina siyaabo kala duwan xogtaada u dhaxgeli kartid intaas ayaynu introduction-ka ku gaabsanaynaa insha Allah waxaynu ku arki doonaa waxyaabo fara badan qaybaheena dambe ee casharka iyo sida loogu duubo barnaamijyadan aynu isticmaali doono ama toolka aynu isticmaali doono aynu eegi doonaa wabillahi tawfiiq